horta annagu hallinyarad ma xidhno cidii is xidhan mooyaane yadoo jeelkisgiisa gudoomiyaha gobolka tugder maxamed cabdulaahi ibraahim nafaqo oo telefishinka m m t v waraysi gaara ku siinaayey xafiiskiisa magaalada burco ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey abaareed ee ka taagan gobolka tugder iyo sidoo kaleta waxa uu kusoo arkay kormeero kala duwan ou kusoo sameeyay deegaanada ay abaartu ka taagan tahay waxaan safar kusoo barnay digmooyinka kala duwan ee gobolka iyo tuulooyinka hoostaga ee muddo shan cishaa ayuu safarkaasi qaatay runtii waxaanu ku soo aragnay xalada aada u adag oo ay saamaysay ama sababtay abaartu oo biyo la-aantu kow ka tahay iyo baad la-aantu iyo xoolihii runtii oo aan la iibsanayn oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa neefkii ay biyaha siisan lahaayeen aan laga iibsanayn guud ahaan nabadgelya weeyaan gobolku deegaanada aan soo marnay laakiin xaaladda ka jirta ee adag waxay ahayd

marka sidaa darteed dhanka hawdka oo dhinaca xuduudka iyo balli weynta intuubawy isku mid weeyaan ujeedka iyo qorshahaanu kalena waxa weeye mid heer gobol waxaa sameeyey islamarkiiba guddigii abaaraha ee heer gobol inaan isugu yeedhay latashi badan iyo arin maxaytainay aanu isla qaadanay sidoo kale ganacsatadii iyo culammaa udiinkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan iyagana aan u yeedhay gobol ahaan siugudhasiya badan inaanisu aamgamo ayaa marka hore noqoeya al qaaday gudoomiye nafaqo ayaan weydiiyey dhallinyaro maalmihii ugu dambeysay lagu xidxidaya magaalada burco kuwaas oo qoraalo kusoo baaxiyay bartooda facebook halka kuwo kalena ay ku galeen calanka soomaaliya sawir horta anagudallinyarada ma xidhno cidii isxidhan mooyaanyado jeeksgeysa oode anaguna runtii aa aragno inay dhaqan xumo iyo wax qaranka lidku ah ay ku kacaan taaon baa la xidhaa lakiin dhalinyaro la xidrhay oo horey loo xidhin ma jirin iminkana sidaad markanti ka tahay inankaasi ee dhaliisha waxbaa la dhaliilaa xukuumadda waa a la dhaliili karaa waa la mucaaradi karaa lakiin adaan kuu dhiibaya dowladdeenu maanta ma dowladda soo koobii soddon jirsateybaa oo qarana oo qeybihii kala duwana dowlada lebaa mise waa jibhad marka hore khaalido waa dowlada s koobii soddon jirsatay oo nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkiileh inankaasi baraha bulshada wuxuu kusoo qoray inanka horea sheegeysaa isa gacantiis isagaa isku xiday ummadda wixii caqli leh iyo wixii damiir leh iyo wixii maxay hate ina wax kala garanaya ama aqoonyahan sheeg aqoon-yahan ahy sifada uu isku xiday isagaa garanaya marka lama oran karo dhallinyaraa la xidhay waxaawey waa qof dambiire ah oo dambi isagu gacanta la galay oo lugiisa ku doontay sidoo kale kaa ay sheegeysaa oo isagana xali lasoo xidhay kaasunbuu la midyahay in waana tiim isku xidran oo maa ten la soo abaabulay oo barnaamijyadaasoo dhan iyo mxa hateen wax qarannimada lidku ah intaba maaten ku kacaya oo meelo shishe laga soo abaabulay sidaa darteed dhalinyarada waxaan uga digeynaa gobolka tugdheer inaan la maran habaabin ugu dambeyn gudoomiye nafaqu waxaa ugu baaqay bulshada kala duwanee gobolka tugdher ganacsato qurbajoog iyo qulqoljoogba inay caawiyaan dadka ay abaarta ku dhufatay iyo biyola-aanta bahsanii waxaanuu yihi ummada tugdheer qurbajoog iyo so qulquloog ganacsato culmaadiin sidii aba horea isugu tashan jireen mark ay dhacdo tanoo kale horeyna waanoo ku soo dhacday iminkana way taagantahay sidii wanaagsaneed ay uga qeyb qaadan jireen marka hore ina uga qeyb qaataan oo gacmaha isu qabsadaan far kaliya foolma dhaqdo dowladeena waa ogtihiin awalba isku tashi iyo dowladeena aynu kaashano intaba ayanu wax ku wadnay guud ahaan somalilan gaar ahaanreer togdheer iminkana waxaan rajeynayaa in aan walaalaha baahan edhibku haysto marka hore ilaahay baanu bareyna subaana watacaala ila dibkana kasoo qaado dhamaanteena kasoo wada qaado inaan usoo gurmano obiyola-aantaa iyo abaartaa iyo xoolihii oo laga iibsan waayay intaba ay isugu darmeen inaan si deg dega ugu soo gurmano aidbakye wararka mm t v